mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si kulan waxa ay u dhaliileen aqaabka loo soo xilay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed odiyaal wax garad siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha deegaan gobolada Bay Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in kalsoonida ay kala noqdeen maamulka Koonfur Galbeed ee uu hoggaaminayo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wax garadkan ayaa sheegay in ay cadaalad darro ka tirsanayaan maamulka Koonfur Galbeed iyagoo sheegay in saamiga xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay ku lahaayeen aan la siinin Sultan Cabdi Sultan Carab iyo Nabadoon Xasan ayaa sheegay in kalsoonida ay kala laabteen maamulka uu hoggaaminayo madaxweyne Shariif Xasan dhigina macallin idina beelweynti gaal jecel ee deganeed saddexdii gobol maanta waxay ka dhiidhiyeen cid ku qasbi karta ma laha waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dadka maamulka sheeganayo ee gobolooyinka saddexda gobol sheeganayo waxaan u sheegaynaa inta dulmiga saaxiibka ku noqotay waxaan u sheegaynaa Soomaali weynta cadaaladda jecel in ay dulman tahay beesha indhahana indhihiinana shanta waaye wax waa aragtaan waa maqashaan dulmina raalli kama naqneen raalli baan ka nahay dulmi maya raalli miyaan ka nahay dulmi maya dulmi annagana ma wadana wax aan ku doodaynaa xaq annaga miiska saarnaa cidanka baryayna ma jirto beesha gaal jecel wadanka soomaaliya meelo badan ay ka degtaa waxaa ka mid a meelaha ay ka degta saddexda gobol maamul goboleedka koonfureed ee soomaaliya waxay ka degtaa dhul baaxad leh oo deegaan ay ku leedahay marka maamulka galbeed ee soomaaliya maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa ana kula hadlaynaa cod dheer kula hadlaynaa in ay ka joogsadaan xadgudubka iyo gardarrada ay ku wadaan beesha gaal jecel beesha gaal jecel horey u deganeed dad cusub hadda yimid ma aha deegaankeedana way degan tahay marka maamulka hadda laga sameeyey ee aan cadaalad ahayn dulmiga ku dhisan iyo sadmursi ku dhisan beesha gaal jecel way kasoo horjeedaa mana taageerayso waxayna sugaysaa ilaa ay ka hesho nidaam wanaagsan oo cadaalad ah oo soomaalida u dhexeeya marka saa darteed beesha gaal jecel waxay kasoo horjeedaa maamulka loo sameeyey koonfur galbeed ee soomaaliya ee saddexda gobol marka saa darteed waxay leeyihiin xadgudubka iyo munaasab la-aanta ee la samaynayo ee soomaalida ay dhaqankaasi ay lahayn inay ka joogsadaan baan ku waaninaynaa haddii ay xadgudub ugu samaysana beeshu way ka jawaabi kartaa wixii oo xad ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray war saxaafadeed waxgaradkii ay kaga hadlayeen go'aanka ay ka soo saareen maamulka Koonfur Galbeed in ay beesha gaal jecel ay joojisay dhammaan wadashaqayntii kala dhexaysay maamulka Koonfur Galbeed dibna ugu yeeri doonto mas-uuliyiinta kaga jirta maamulka Koonfur Galbeed labo in ay beesha gaal jecel ay cod dheer ku diideen qaabkii loo qaybiyey baarlamaanka Koonfur Galbeed oo aan ahayn mid cadaalad ku salaysnayn isla markaana ka fog xaqiiqda deegaanka xaqiiqda deegaanka saddex in beesha gaal jecel ay arrinka kala tashan doonto siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dowladda dhex beesha mowqif cadna laga qaadan doono tallaabada xigta afar in beeshu gaarsiin doonto qoraal lagu caddeynayo aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan qaabka wax loo qaybiyey loona kala qoro wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dhammaan international community shan beesha gaal jecel waxay halkan ku caddeynaysaa wixii dhib ah ama colaad ah ee halkaas ku aadan oo halkaas wixii dhib ah waa ku celinaya sorry shan beesha gaal jecel waxay halkan ku caddeynaysaa wixii dhib ah ama colaad ah ee halkaas ka yimaado in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Shariif Xasan Cabdiraxiin Cayil Aabe Somali Cable Muqdisho.